wanaagsan waxaad ku soo dhowaataan warka warbaahinta galgaduud qodobada warkana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka puntland iyo simada sc c qaatum oo kulan xasaasi a uga socda magaalada garowe ciidamo loo diyaariya dagaalka dhanaa ururka al-shabaab oo lagu soo bandhigay degmada halgan ee gobolka hiraan madaxweynaha maamulka jubbaland oo shir gudoomiye kulanka golaha wakiillada maamulkaas dowladda federaalka ee soomaaliya oo sheegtay inay xoogga saarayso qalbayntii ciidamada xoogga kadib markii soomaaliya laga qaaday unuqabataynta hubka ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa kulan nabageysooda la qaatay higeyska dalka sucuudiga qodobadaas iyo qodobo kale waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel keyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada gurcel adigoo uga qayb qaadan karaa akoonnada kale ah dahabshiil slam bank iyo amal bank adigoo wixii aad awooddo ku diri karaa lambarada shaashadda kaaga muuqda habeen wanaagsan markale taarado waxay ku beegan tahay waa shanta bisha december sanadka laba kun labaatan iyo seddex kuwaas ay ahayeen qodobada waaweyna warka habeen haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan aynu ku bilaawno kulan xasaasia islamarkaan ah mid udhexeeya madaxweynaha maamulka puntland iyo simada ac c khatumo oo u yimid magaalada garowe xalinta arrimaha la xiriira ama muranka doorashada ee maamulka puntland ayaa waxaa uu uga socdaa magaalada garowe ee caasimada maamulka puntland sida ay nagu faahfaahineyso wariya nasaaro ورقة نغسو غاري مغالا ده غرا واع ياشيغين ها تنكونا حساسيا ومدح تويدا بوتلا نغسو عدو دحوين ها سعيد عبد الله داني يقار كميدا سيمدا داقان كيسي سيقاتو مو كلان كانو الباب دو حرية هيا يا وحا سيدو كالا قوب جوكا ها دحوين ها كوحوكين كدولد كبلايد كبوتلا نحمد علمي اسمان كراشيدا ينو حاقيتين الورادي كودو madaxtooyada puntland inta badan waxaa kulankan looga arinsanayaa xaaladda cakiran ee ka taagan puntland proclaim... gaar ahaan xalowhelidda khilaafka weli ka taagan doorashada ay isku hayaan din iyo mucaaradka cisimada as c ayaa ka howlan dhexdhexaadinta labada dhinac waxaana la filayaa in shirka kadib ay war ka soo saaraan meesha ay marayaan dadaalada ay wadaan sidoo kale ciisimadaa ayaa horay ula kulmay dallada ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan garawe iyagoo ka dhagaystay rabitaankooda kadibna waxa ay yaadeen dhanka madaxtooyada ay haatan kala hadlayaan xiisada ka taagan garawe shirkan siyaasadeed ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aan laysku fahmin nuoca doorashada ee ka dhaceysa puntland waxaana sii dhammaanaya mudaxileedka dawlad goboleedka puntland siciid deni ayaa weli ku adkaysanaya qabashada doorasho qof iyo cod ah halka mucaaradka ay ka bayadiidan yihiin maadaama lagu sii dhowaanayo siddeeda janaai oo ah maalinta ugu dambeysay muduxileedka madaxweynaha puntland iyo hay-adaha amniga si kastaba lama oga sidaay wax noqon doonan waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxda wadahadallada iyo dadaalada nabadeed ee haatan ka soconaya garawe ciidamo loo diyaariyey dagaal ka dhana ururka al-shabaab islamarkaana ah kuwo dadka deegaanka ama macawisleyda ayaa lagu soo bandhigay degmada halgan ee gobolka hiiraan waxaana halkaa soo bandhigitaanka ciidamadan ka qeyb ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cali jeyti cusmaan ergeyga madaxweynaha jamhuuriyada federaalk ee soomaliya u qaabilsan arrimaha macawisleyda cali jeyti cusmaan ayaana magaalada halgan ee gobolka hiiraan kula hadlay boqolaal macawisleyda kuwaasoo loo diyaariyay inay qeyb ka noqdaan cirabtirka al-shabaab ee ku dhamaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka hiiraan cali jeyt ayaa la dardaamay macawisleda kulo la hadlay inay u diyaargaroobaan howlgalka sifeynta cadowga islamarkaana laga doonayy ree hiiran inay umidoobaan sidii gobolkaasi xor uga noqon lahaa al-shabaab gudoomiyi hore ee gobolka hiiran ahna hogaamiyaha ciidamada macawislede ee dadka deegaanka cali jeit cusmaan oo ciidamada la hadlayay waxauu sheegay in aan la aqbali doonin in qof degaankaasi ama ku nool gobolka hiiran oo ashabaab xiriir la yeesho amanoqdoshabaa weegayama dignin udarebdad seegay in lagu tuhmayi al-shabaab xiriir laleeyihi isagoona dadkaasi ugu baaqay ama uga digayba arimaha la xiriir ina xiriir la yeeshaan a-shabaab wuxuuna sidoo kale sheegay in dadili doono dadkaasi ciidamadun ay dili doonaan ama ashabaab raaci doonaan islamarkaan labadaas miood ay mid door doonaan howlgalka a dhawaan ciidamada xooga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen duleedka halgan ayaa lagu dilay inka badan lixdan alshabaab a kuwaasi oo xogtooda la helay kahor intaa duulaanka lagu qaadin sida ay shaacisay dowlada federaalk ee soomaaliya gobolka hiiraan ee soomaaliya ayaa kamid ah meelaha ugu badan ee howlgalka ka dhanka al-shabaab ay sida xoogan uga socdaan waana meeshii uu ka bilowday kacdoonka dadka deegaanka ee ka dhanka ururka al-shabaab ee ku fiday haatan gobolada dalka oo dhan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa dhigiisa dalka sacuudiga a kula kulmay dalkaasi waxayna halkaasi ku yeesheen kulan laba geysooda wasiirka arrimaha gudaha federaalk ee dib heshiisiyinta xukuumada federaalk soomaaliya axmed macalinfiqi iyo wafdig uu hogaaminayo ayaa kulan nabadgeersooda la qaatay dhigiisa dalka sacuudi carabiya amiir cabdicasiis kulanka oo ka dhacay magaalada riyaad ee caasimada dalka sacuudiga ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal kobcinta iskaashiga labada wasaaradood ee ku aadan howlaha muhiimka ah tayeynta amniga la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sharci darada intii uu socday kulanka labada mas-uul ayaa si gaara diiradda waxa ay gu saareen xasilinta goobaha laga xoreeyey kooxda ururka al-shabaab oo ah qorshaha xiga ee dagaalka iyo gaarsiinta adeegyada dowladeed iyo sidoo kale dubheshiisiinta iyo arrimo kale wasiir cabdicasiis al sacuud ayaa bogaadiyey guulaha ay dowladda soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda ururka al-shabaab kaasi oo hadda wejigiisa hore uu marayo heer gabagaba ah sidoo kale waxauu carabka ku adkeeyey in boqortoyada sacuudi carabiya ay marwalba garab taagan tahay dadaalada xasilinta ee soomaaliya iyo weliba xoojinta dowladnimada wasiirka arimaha gudaha soomaaliya axmed macalin fiqi iyo wafdi balaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmiya ku jooga magaalada riyaad ee caasimada dalka sacuudiga si kastaba soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo kadhana kooxda ururka al-shabaab waxaana qeybo badan oo kamida dalka kasocda howlgalo kadhana kooxda ayadd madaxweynaha maamulka jubbaland aya maanta gudoomiye kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka jubaland sidunugu faafaahinay waryaheen qadar madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam ayaa maanta daafuray kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka jubbaland madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ou kalfadhigan u leeyahay dowlad goboleedka jubbaland iyo mudanayaasha golaha wakiilada oo, oo ay hor yaalaan sharciyo ahmiyad weyn leh oo ay tahay in laga shaqeeyo inta uu kalfadhigu socdo madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey mudanayaasha golaha shaqada adag ee ay bulshada u hayaan iyagoo xoogga saaraya ka midho dhalinta himilooyinka shacabka reer jubbaland waxaa kale oo madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland ou ka hadlay xaalada guud ee dalka gaar ahaana fatahaadaha iyo daadadka ka jira maamulka jubbaland isaga oo xusay in dad fara badan ay ku barakaceen fatahaadaha burbur xooglana uu soo gaaray kaabayaasha bulshada dhinaca kale madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islam axmed medobe ayaa dowladda federaalka soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay ka gaartay in dalkeenna laga qaado cunaqabataynta hubka iyo kubiirista ururka bulshada bariga afrika waxaa kale oo madaxweynuhu ka hadlay dhammaystirka dastuurka federaalka ah isagaoo xusay in ahmiyad weyn ay leedahay in laga gudbo dastuurka qabyada ah islamarkaasna go'aamada ay gaarheen madasha wadatashiga qaran ay rajo weyn ka qabaan in labada aqal ee baarlamaanka ay meel mariyaan ubotdudn hibsatay dhaatada internetka iyo joogtada kaaga go-ayso adiga oo weli u baahan shirkadda samay ayaa kuu haysa xirmooyinka taafi oo aad ku heli karto dhaato qurus leh oo raqiisa ku shubo nus dollar oo keliya hel dhaato aan xadidneyn oo kuhaynaysa afar yo labaatan saaca ku shubo hal doolar oo keliya oo hel afartan iyo sideed saacadood oo internet ah يا بقل دقيقة أو كهذا الكا كشبة أفر دولار أو هل إنترنت يا ايه كهذا الآن حد اثنين مدة تبعته كشبة شن يتمن دولار أو كلية سيات بشدن وجر حيسته إنترنت يا كهذا الآن حد اثنين وحوار سر له وحاد وش بكر تحر كا كافي أديك تجيب أديك أو قراعية حدك سدات بقول كنتن إيشن حدك نمبر كا حدك لعكته أفرجيس سمنت كارسينتا تشيل فوسو